kulanku yahay ujeedo shaaha haysay ur hoosaadada xaafada magaalada Baydhabo oo ku shaqeeyeen xalinta khilaafaadka yarar ee ku dhow xaafado sida lanku kaalmayla helitaan qareena waliba qabaan qaabeen hay'ado isha iyo software oo kaalmaysadayna qareenada Koonfur Galbeed kulan waliba kulanka faafayeen ku biyeya Ibrahim Ahmed Ali iyo Aadan Maxamed Yuusuf oo ku mid ah madaxda hay'adda isha shirkun hadda inta la hangabgabay ujeedsi maayaa si lan hela dhibaatooyinka jiraan dadka taagda doran ama tabarta doran oo qabsado korna lawyer ama qareen oo qabsado korna mankaada la korna armoosho si lanka qareema ama walanka gobada arantaas oo may fadaane geeka in gudiida ka jarabay dhow kaaf iyo gudiga baag walaagay wax qabadaan aan la xiriir kiisisa ama dhinaca sharciiga ah oo aan baahan sharci ama cadaalad aan baahan haana soo isla markaasna aan ogowdna in iyo qareen qabsadaan ya maylanka tala galay in qareenada Koonfur Galbeed iyo gudbiyaan si qareenada Koonfur Galbeed iyo ansiyaan kaalmo sharci ah dadka oo sharciiga meeshii loo mar aan qoonin ama aan awoodin inay abokaato qabsadaan ayaa waxay helayaan fursad in cadaalad ay helaan ayagoo kaashanaya ururka qareenada Koonfur Galbeed. Shirkan maanta ujeedkiisa ugu horeey kaas waaye. Tan labaad waxaa rabaa in uu ka soo baxo MOU ama heshiis ah in kiisaska ama dhibaatooyinka gudiyada xaafadaha ka dhisan ay soo gudbiyaan ururka qareenada Koonfur Galbeed. Saasato waa gudiida walqabadka xalinta khilaafaadka yarar ee ku dhow xaafado waliba faafayeen ku biyo walay oo qabadayna aanu ku mid ah mas'uuliyiinta kaafa. Shaqooyin badan oo bulshada dhatay wal ku hayaan. Shaqooyinkaas oo ku mid ah abdiga isqabqabsiga bulshada dhatay ee barnaamijyada jinsiga ka saabsan isku dhacyada qoysaska muran dhuleedka iyo kulamo badan oo dhinaca bulshada iyo kusoo biyaayeen oo wacyigelinta dhinaca amniga oo deegaanka ka sugnay. Boqol iyo labaatan qofood oo ku tirsan xubnahaas gudiga kaaf dadan dhabar masheer ma ka qaadayaan dad iska wax u qabsan ka shaqeeyo isagna kaafna sida hadda ku warbiiday dad xaafado gudaashe shaqooyin badan ka haya iska qabsi xaafado ku jira iyo magaalooyinka xallin badan oo khilaafaad badan xaafado ku jira ka shaqeeya walyaabo badan oo baahi ah xaafado jiraan aan qabadaan gudiga kaaf sidoo sin sheegan 120 qof keyin waa lix xaafadood xaafadii 30 qof waay 120 kaas qof xaafadii ma ka shaqeeyay hemaytus 20 qof 20 kaas qof wali waa way xaafadaas ka dhajaraana baahiyaha marne dadkaas qabaan oo dhinaga legalka ama dhinaga oo mahaytis walqabadka in ay kula shaqeeyaan raw mujarta way buuha walaal lan wada dadaalahay isku jeedila in uu dhan way la baahnaa in oo walqabad la kasoo bi gaar ahaan may leeyahay dadaalka badan oo kaafka iyo baaga suubiyan haddana way jeelna qareenada oo may leeyahay haddana biiri in yoon may leeyahay wal walaagi barkaasay gudiyada xaafado ama gudiga may leeyahay baaga han gudbiyan in walnay la qabadan dadaal la soo bi saas daraadiye may ba erfaday warkeen intaniin ka dhanya abukaati Umar Maalin Abdi oo ka hadalay magaca qareenada Koonfur Galbeed aan ka dambeyn meel ku hadalay waliba sheegay in wada shaqeyn weyn la waalidayeen ururada xalinta khilaafaadka yarar ee xaafada Beledka Baydhabo hadii urur qareenada mayba qulshagay ee maxkamado sidimaanaha cadaaladda dhandheeri lahay gacan ku sii kiisaska maxkamada la horsheeyo saaso kalmay ku sheegay urur qareenada dhowrista sharciiga iyo in loo sinaado sharciiga hortiisa qofna aan ka sareyn ani maana sharciiga lan sameeyay qofna maana sharciga ku sareyn bulshada baraan saaso kale ku dhiirigelinta dhalinyarada barashada sharciiga iyo kala dambeynta dhalinyarada naftiyo anti la baro kala dambeynta sharciiga anti maana sharciiga wala la kashal dambeeyi karo la kashal maana nabad gal karo
dadka maanaha amni ka shal helaayeen intii ay sharcigan marka dhalinyarada taas intii la baro ka shaqeeyeen saasoo kalmay ka shaqeeyay mabda'a sareenta sharciga ayadoo shacabka ay hiigsanayaan dawlad dimuqraadi ah cadaalad iyo xaqiijinta sinaanta ka dhahaysa muwaadiniinta intii kulanka socday waliba su'aalo la ku weydiiyey qareennada sidoonka fudud ee ururadu yoon ku shaqeeyay korona xalinta khilaafaadkii yareera cabdikariin maxamed urboshaal warbaahinta koonfur galbeed baydhabo